xafiiska qaran ee hay-adda la socodka saadaasha iyo cimilada guud ayaa waxa ay ilataa in maalinta dabiic ah oo ay bisha sagaalaad dan tahay sagaal sanadka labada kun iyo laba iyo labaatanka ay jiri doonaan golamo goodkood ah kuwaas oo halis ah oo laga yaabo weliba in ay biyosataan subaxa dibadii ayaa waxa ay jiraktaa wixii subax ka dambeeya in meelo badan oo degmada ka mid ah ay dabeylaha iyo roobkaasi uu soo gaaro. Hirarka saagaga iyo maayadaha hirarka mawjadaha badda ayaa iyaguna noqon doona kuwo tacaadega, gaamahaantaana marka ay gordaso qaadato ee dantahay labada habeenimo ayaa ay baddu degi doontaa, waxayna joog geedi ku ekaan doonaa hal mitir iyo wax sidaa eber dhibic afar iyo lixdan centimitir ayay ahaan doontaa. Waxa ay kici doontaa sideedda subaxnimo iyo laba iyo afartan daqiiqo marka ay goorbeegta ku eegan tahay, joog baddu noqon doono laba dhibic afar iyo konton laba.